calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiinima calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombalka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waahabiinima sabti soo galay suuqada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi madaxweyne farmaajo oo dalbaday in loo kala dhexbaxo isaga iyo axmed madobe isla markaasina sheegay aniga iyo axmed madobe ayaa ka wada hadlayna xiisadda gobolka gedo ayuu yiri ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada soomaaliya iyo madaxtooyada galmudug ayaa calan sida media u sheegay in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu codsaday in loo kala dhexbaxo isaga iyo madaxweynaha jubbaland axmed madobe qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo uu isugu keenayo dhinacyada si loo xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol ahay wuxuuna ku guulaystay inuu arrintaasi meel wanaagsan gaarsiiyo wuxuu sidoo kale isku dayay inuu wada hadal siiyo madaxweyne farmaajo axmed madobe hase yeeshee xogta aan helayno ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo uu dalbaday in loo kala dhexbaxo isaga iyo madaxweynaha jubbaland si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka gedo oo qayb ka ah waxyaabaha ay u xayiran tahay doorashooyinka soomaaliya warkan ayuu madaxweyne farmaajo ku yiri madaxweynaha galmudug iyo koonfur galbeed iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda nisa fahad yaasiin ka sokow labada madaxtooye xildhibaano ku dhowdhow madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u dusiyey xaqiiqda xogtaani wararka aan helayna ayaa sheegaya in dalabkani uu yimid kadib markii inta kale ee doorashada la isla fahmay balse qodobkani uu aad u adkaaday taasina ay keentay in madaxweyne farmaajo uu dalbaday in loo madax baneeyo arrimaha gobolka gedo isaga iyo madaxweynaha jubbaland lama oga sida uu xaalku noqon doono balse waxaa taagan cabsi laga qabo in xaaladda doorashada soomaaliya ay sii adkaato haddii aan la helin tanaasul iyo isqadarin madaxda dhexdooda ahi si kastaba ha ahaatee farmaajo lama oga inuu aqbali doono dalabkii ay axmed madobe inuu gebi ahaanba ciidamada militariga kala baxo gobolka gedo isla markaasina gacanta lagu soo wareejiyo axmed madobe dhinaca kale shir lagu heshiisiinayo laba ka mid ah beelaha abgaal oo lasoo gebagabeeyey magaalada jowhar ayaa lagu soo gebagabeeyey shirka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta beelaha cabdalle caroone iyo cali cumar oo wada degan degmada cadalle ee maalmihii u dambeeyey ka socday magaaladaasi isla markaasina labadaani beelood ayaa juf iska dhigay madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa goobjoog ka ah heshiiskaasi waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahna ku simaha guddoomiyaha siraaji shiikh isaaq sidoo kale waxaa heshiiskaasi taariikhiga ahay qayb ka ahaa xubnaha labada gole ee hirshabeelle maamulka gobolka shabeellada dhexe nabadoonnada iyo waxgaradka labada beelood ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale cali guudlaabe oo hadalka jeediyey munaasabadda heshiiskaasi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskii maadaama uu xusay inuu ugu horrayntii uu fidiyey gogosha labada beelood oo ay gaareen is-afgarad nabadeed gogoshan oo aan fidiyey oo aan goobjoog u ahaa heshiiskani taariikhiga ah ee saxiixa laga gaaray nabadaynta beelaha walaalaha ah ee wada dega degmada cadalle waa ii farxad waxaan mar walba ka shaqayn doonaa oo aan horay u sii wadayaa dib u heshiisiinta bulshada aan hoggaamiyo insha allah ayuu yidhi cali guudlaabe beelaha heshiiska kala saxiixday ayaa muddo dheer ka dhex oloosaneyd colaadka jirta degmada cadalle ee gobolka shabeellada hoose iyo deegaano ku dhowdhow waxa uu heshiiskani meesha ka saari doonaa dagaalo inta badan dhex mari jiray beelahaasi kuwaasi oo horay u sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac baaxad leh deegaanada hoostaga shabeellada hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal aanooyin qabiil ahi oo muddo soo jiitamaya waxaana lagu wadaa in heshiiskani uu arrintaasi meesha ka saari doono dhacdooyinkii u dambeysay ayaa ahayd in halkaasi hooyo umul ay carruurteeda lagu dilay sidoo kale waxaa la dilay macallimiin halkaasi ku subcinayay sidoo kale horey waxaa loo dilay oday sagaashan iyo dhowr jir ahi intaasoo dhan waxay u dhexaysay labadaani qabiil ee iminka la heshiisiiyey dhinaca kale qaramada midoobay oo lacag ugu deeqday ayaxa ku habsaday soomaaliya qaramada midoobay ayaa shaacisay in $1.5 milyan oo dollar ugu deeqday la dagaalanka ayaxa dhowaan ka bilowday qaar ka mid ahay waddamada bariga afrika maqaalaha oo lasoo marsiiyey hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee fao ayaa inta badan loo isticmaali doonaa howlgallada xakamaynta ayaxa iyadoo lagala dagaalamayo hawada iyo dhulka ku-xigeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay farhaan xaq ayaa sheegay intan iyo diseembar 2020kii ay duufaano ka dhaceen bariga etoobiya iyo bartamaha soomaaliya oo ay ka dhacday tii ugu xoogga badnayd gati bishii lasoo dhaafay ayay ahayd cuntada iyo beeraha qaramada midoobay u qaabilsan ee fao codsatay dhaqaale dheeri ahi si sare loogu qaado la dagaalanka ayaxa ka dilaacay waddamada bariga afrika oo ay u horayso soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسية مدحوين فرماجو أو كلن حساسية حد كلن له في الصومالية اللي بدأ مدحوين إيه كسو جيدة بلوين تهوية كواسي أو كلا هير شبه لقود لابي إيو قلمود كور كور كلن كايا قدال وحاو صوبيري مستر لفتا غرين سيداسي وحي كنو خون أيان أفر كلن أو اسكسو هر جيدة مدحوين صومالية محمد عبد الله فرماجو أيا حد كلن كلن له مدحتوين في الصومالية مدحوين ياشا دولة قبلية دا كوفر قلبيت قلمود كي هير شبه لكهر اللي بدأ مدحوين قود لابي كور كور أيو كلن لا يشا ساهاتي وحاكو صوبيري لفتا غرين سيداي حق تكوه ليسو عالن سيدا ميدي وكلن كايا ya waxa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo xaalad cakiran ka abuuray dalka xilli baarlamaanku waqtigiisu ka dhacay madaxweynahana ay u harsan tahay hal bil oo kaliya kulanka ayaa daba socda kulamo ay hore u yeesheen madaxweyne farmaajo qorqor lafta gareen waxaana maanta ku soo biiray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe oo markii ugu horeysay soo gaaray Muqdisho tan iyo markii la doortay kadib doorashada Soomaaliya ee soo socota ayaa waxaa ka taagan muran baahsan kaasi oo u dhaxeysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ka soo horjeeda hannaanka doorashada ay u maamulaysa filla Soomaaliya waxa uu imaanayaa kulankani xilli uu madaxweyne farmaajo uu wajahayo culaysyo xoogan oo dhanka mucaaradka iyo beesha caalamka oo ku aadan doorashada wada ogol ahi iyada oo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay oo kaliya hal bil madaxweyne farmaajo sidoo kale waxa uu kulankani ku soo aadayaa xilli ay dhowaan qorsheynayaan guddiga lagu murasan yahay ee doorashooyinka oo gadaal ay ka riixayso filla Soomaaliya inay doorasho labada aqal ka bilaabaan deegaano ka tirsan maamulka koonfur galbeed kadibna ay ku soo xijiyaan galmudug ama Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee kulankani ayaa iminka waxa uu noqday afar geesood waxaana ku soo biiray lafta gareen hase ahaatee lama oga madaxweyne farmaajo waxa uu kala hadlay qorqor iyo Guudlaawe maadaama ee beesha hawiye inta ugu badan ka soo horjeedo qorshaha madaxweyne farmaajo labadan madaxweynen ay yihiin hawiye isla markaasina macquul ay tahay inuu ku adkeeyo in ay ayagana bilaabaan doorashada aqalka sare dhinaca kale maxaa xalay ka dhacay filla Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa xalay ka qayb galay munaasabad xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir isaga oo sheegay in tartanka uu kor u qaaday isdhexgalka walaalnimo iyo midnimada dhalinyarada ummadda soomaaliyeed madaxweynaha ayaa xusay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin nabadda xasiloonida iyo horumarka dalkeena waxa uuna tilmaamay sida ay muhiim ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada iyo maandooriyaha joojinta tahriibka iyo qabyaalada ayuu yiri dowladdu si ay u hirgeliso qorshayaasha qaran ee horumarinta ciyaaraha waa in qaybaha kala duwan ee bulshada ay doorkooda ka qaataan xukuumadda waxaan ku adkaynayaa in ay xoojiso isdhexgalka bulshada taas oo ay ugu horeeyaan ciyaaraha kubadda cagta madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay wasaaradda ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen qabsoomidda tartanka ka turjumaya hor u socodka dalkeena ayuu yiri Mr. Farmaajo waxaa muuqata rajo ku aadan in aan dib u soo ceshan karno maqaamkii iyo heerkii aan ka joognay ciyaaraha heer gobol iyo qaaradeedba taasna waxaa caddeyn inoogu filan ciyaartoyda dhalinyarada ahi ee inta koobku uu socday soo bandhigay farsamada dabeecad wanaaga iyo xirfad aad u sarreysa madaxweyne farmaajo ayaa u hambalyeeyay dhammaan kooxihii ka soo qayb galay tartanka iyada oo bilado lagu duunsiiyey xulka kubadda cagta gobolka banaadir oo qaaday koobkii iyo xulka galmudug oo xaqiijiyey kaalinta labaad munaasabadda xiriirka tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roobli guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamed maxamuud cumar finish iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan munaasabadda ayaa si heer sare loo soo dhaweeyey halkaas oo ay farxad weyn ka muuqatay dhalinyaradii ciyaaraha ku soo bandhigay gobolka banaadir dhinaca kale al-shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay maamulkaasi galmudug wararka ka imaanaya gobolka mudug ayaa sheegaya in dagaal ay xalay ka dhaceen deegaano bacaad weyn ee gobolka mudug kadib markii saacadihii hore ee xalay ay weerar ku soo qaadeen ururka al-shabaab dagaalka ayaa yimid kadib xiisad ka dhalatay dhalinyaro deegaanka ahi oo ka soo horjeeday al-shabaab kuwaas oo isku aruursanayay deegaano hoos yimaada deegaanada bacaad weyn ee gobolka mudug qaar ka mid ah shacabka deegaanka bacaad weyn ayaa warbaahinta u sheegay in xalay ay maqlayeen daryanka madaafiic ay isweydaarsanayeen labada dhinac islamarkaasina qaarkood ay bilaabeen in ay barakacaan ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dadka deegaanka iyo ururka al-shabaab ayaa sanadkii lasoo dhaafay dhowr mar ku dagaalamay deegaanka bacaad weyn iyo deegaanada shabeellow kadib markii ay diideen in ay bixiyaan lacag ay weydiisteen ururka al-shabaab iminka ayay iska difaacayaan ururka al-shabaab shacabkaasi calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.